guud ahaan iskuulada ku yaala magaalada Jowhara ayaa waxay u fariisteen imtixaanka teerimka koowaad. Waxaa TV-gan ee Star oo maanta u kuur galay inuu booqdo iskuulka Hilaalu Dacwa ee ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Jowhara. Ardayda ayaa u fadhiya imtixaankii teerimka koowaad, waxaana iga warbixiyay agaasimaha guud ee iskuulka Hilaalu Dacwa Axmed Cali Maxamed Axmed Tooba. Waxa uu ii sheegay in ardayda jecel in ay wax bartaan ay ka faa'iidaysan karaan iskuulka Hilaalu Dacwa. Iskuulkan waxaa intaa ka baxsan u leeyahay maadooyin kale oo caadiga ka baxsanna waa ka socdaan, sida waxaa ka socota maadada computer science oo part time oo maalmaha Jimcaha iyo Khamiista ah u leeyahay, oo lix bilood oo koorsa oo shahaado magaca iskuulka soo baxaysa wadata. Waleeyahay wuxuu kaloo leeyahay iskuulka koorsooyin caafimaad oo leeb weliba ah oo bixinayo ustaad Yiriis ama ustaad Shaafici saadka la yiraahdo bixinaya, hadii la yiraahdo maalmaha waa full time bacda alcasr, maalin walba sabti ilaa arbaca ayaa iyaguna hadii la yiraahdo insha allah ka socda. Waxaa kaloo hadii la yiraahdo isagana waa lix bilood oo hadii la yiraahdo ku qaadanaya ardada kasoo qalin jibisa shahaado yani caafimaad ah. saasoo kale hadii waxaa kaloo maaragtay iskuulka hadda u qaadanaya yani hadda u diyaar yahay koorsooyin Jimcaha iyo Khamiista ku kooban oo dugsi shahaado dugsi sare wata. Koorsooyinkaas waa shareeca, koorsooyin shareeca ah oo dadka waaweyna. Hadda arday u liis garaysan baa jirta dhowro, waxaan rabnaa inaan bilowno mar dhow hadii la yiraahdo koorsooyinkaasi harjeynaynaa sanad ilaa iyo sanad iyo dhowr bilood, u badnaan sanad iyo bar, inaan ku soo koobno yacni koorsooyin shareeca ah oo dadka waaweyna, oo iyaguna hadii la yiraahdo ugu faa'iideyno dadka oo dhaafa jaaniska waxbarashada, macallimiinta qur-aanka bishii qur-aanka joogta, hadii la yiraahdo aan haysan shahaado dugsi sare aan haysan, ama maaragtay xalaqaadka masaajidka wax ka bartay oo aan iyagana saasoo kale ku guuleysan inay shahaado qaataan oo goobaha waxbarashada caalamiga ay tagaan, ayaan ugu talagalnay inaan maaragtay u fuudan ugu xarno. Marka iyagana insha allahu tacaala hadii la yiraahdo waa diiwaangelintooduna waa bilaabatay, iyaduna waxaa rajeynayna insha allah ardadeeda inay cidda laga cidda danaysa inay ka faa'iidaysato koorsadaasi shahaado dugsira wadata oo shareeca islaamiya ah. Waxaa kaloo hadii la yiraahdo iskuulka uu leeyahay dugsi qur-aan oo si gaar ah isagu maamulo ayaa jira, oo dugsi qur-aankaasi wuxuu hoos yimaada iskuulka hoos yimaada. Dugsi qur-aanka waxaa u talagalnay arday waxaa jirta oo qur-aankiina u baahan, xagga kalena iskuulkiina u baahan, oo amba maa dugsiyo qur-aan oo kale wax ku soo baran waayey amba akhlaaqda ka xumaatay, amba waxaa kaloo jira arday kaloo xagga akhriskii iyo qoristii ay dhibayso. Marka dugsiga qur-aanka waxaa u talagalnaa asal ahaan ardayda noocaas ah in maaragtay lagu dhiso loo dhiso. Marka dugsiga qur-aanka ahay 12 saac iyo bar ayuu furmayaa ilaa 6 saac macallinka la joogaya. Ardayda marka dugsiga qur-aanka dhigata ahay oo bacda duhur waxay ku soo wareegayaan qaybta iskuulka ku soo wareegayaan ilaa casirka bay dhiganayaan, waxay qaadanayaan 4 xisa qaadanayaan. Bacda casirna waxay ku noqonayaan qaybta qur-aanka noqonayaan ilaa maghribka joogayaan. Marka iskuulku wuxuu kaloo leeyahay qayb oo maaragtay loogu talagalay dugsiga qur-aanka guud ahaan magaalada ku yaala ardayda dhigata ee qur-aanka barata, qur-aanka wali u dhibaayaan wali dhammaynin. Haddii iskuul la geeyana qur-aankii kaanba wareeriyo, matalan gelin ka horoka haddii iskuul la geeyo qur-aankii kaanba wareeriyo qaab yacni qur-aanka ku difaacaysa. Xagga kalena ay maadooyinka dugsiga hoose asaasiga ku baran karaan. Marka duhuri casir intuu dhexayso waa ardadaas oo qabanaa noocaas ah, oo waxaan siinaa 4 xiso bay qaadanayaan. Maadooyinka dugsiga soo dhameystiray way qaadanayaan Soomaaliga, xisaabta, Ingiriiska, Carabiga, sayniga waxa soo dhameystiray qaadanayaan oo 4 xisaab way qaadanayaan. Waa ardayda dugsiga qur-aanka dhiganta gilinka horan qur-aankooda dhiganayaan, bacda casir qur-aankooda noqonayaan. Duhur casir intuu dhexayso iyaguna ka faa'iidaystaan xilligaas oo macallinku ka nasta ardada. Saasoo kale hadii la yiraahdo ardada noocaas iyaguna waxaan kala qabanaa Jimcaha Khamiista ardada la fasaxo 3 saac subaxnimo ilaa 12 saac bar ayaan Jimcaha Khamiista iyaguna qabanaa inuu haynaa. Waxaan iyagana la baraa maadooyinka dugsiga hoose si dhammaystiran baa iyagana hadii la haysaa dhowmiga qur-aankooda ku fiicnaadaan ay iskuulka si toos ugu baahdaan ay u fadhiisan karaan iyagoo dugsiga hoose dhammeeyay weeraan oo dugsiga dhexe ilaxaad 7 fadhiisan kara siiba qur-aankooda ha dhumisay. Maaragtay xaggan qur-aankooda uga aan buureerin, dhanka kalena ay maaragtay maadooyinkii dugsiga hoose ay ka dhismaan.
marka hadii la yiraahdo qaabka xagga kalena hadii la yiraahdo wuxuu kala mid iskuuleedka kalo hal gelin buu iskuulka shaqeeyaa min duhur ilaa casir arday baa dhigata min duhur ilaa 11 saac lix maadaa la siinaya ardadaas waa hal gelin haddana uu iskuulku xadda kore wuxuu ku shaqeyn jiray gelinka dambe hadda wuxuu bilaabayaa gelinka dambe bilaabayaa subaxdii hal saac iyo ilaa lix saac ayuu maaragtay maadooyinkiisii caadiga habaad ayaa u bilaaban ardadiisii macalimiinta ka shaqeyla hadda ayaa loo sameeyu hayaa hadba aniga hal sanaa jirnaa marba tallaabaynu qaadaynay marka haddii la yidhaahdo waxaan taaganahay insha allahu tacaala inuu iskuulka labada gelinba uu noo dhammaystirmo oo wadajir ayuu labada gelinba ku shaqeeyo marka haddii la yidhaahdo aada iyo aada u mahadsantihiin qolladiina TV-gan inu soo booqday TV aada iyo aada u mahadsan yihiin booqashadaan ugu timaadeen iyo wareysigan runtii muhiimka ah waan cabdulle maxamed libaalakiwaan star tv jawar